dufta xasan afra gudoomiye hore gobolkii hiiraanahna gudoomiye xisbiga talatoosinta maamulka hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada baladweyne waxaana saxafada kula hadlay gudaha magaalada baladweyne waxaana sheegay inuu la kulmi doono hodayaasha dhaqanka gobolka hiiraan iyo ugaasida ka soo jeeda gudaha gobolka hiiraan hodayaasha dhaqanka maartay aqoonyahan iyo urada bulshada kale gidisan iyo ugaasida ugu horeeya ugaas xasan inaan wada tashi ka sameyno dhowr arrimood oo maaratay bulshadani reer hiiraan ay u arkeen qaar ka mid ah inay culays yihiin iyo dhibaato yihiin waddankeenna culays uma ongolin dhib badanaan ka soo marnayn runtii rafaad badanaan ka soo marnayn nabadda iyo maaratay horumarka maanta jira saas darteed waxaa laala wixii hantaaturayna waxay nagu yihiin culays inaan ka wada tashanno insha allahu tacaala wada hadal ayaan ka geli doonaa arrintaas waan ka tashan doonaa kadib ayaan war ka soo saari doonaa haduu ilaahaydo taasna waa nimiday dad badanoo dhibaato tabanayo maadaama aan dadkan dhowr jeer aan gudoomiye ka soo noqday gobolka duruuf badan aan la soo qaybsaday duruuf kastoo soo waajahdana inaan la qaybsadaan jeclay marka wax alaal wixii soo waajahana waa la qaybsanayaa insha allahu tacaala waxyaabaha oo crisiska siyaasadeed oo jirana ama heer state ha ahaato ama heer federaal ha ahaatana halkeeda qayb aan ka nahay insha allahu tacaala waxaan u malaynayaa maraaxil kala gedisan aan soo marnay intii nabadda laga dhigaayay meeshaan maraaxishaasi waa la isku bedelayay qofka dhagax u soo saaray bulukeetiga ama baashaan labanada la yidhaaho laysa saartaa qofba meel u soo saaray meel fiican ay joogtaan anu waxaan ka mid ahay dadka ugu lahaa jeclada badan sababtoo waxaan ogahay intii naftooda ay u go'day arrintan darteed tirada ay ahaayeen aan ogahay waxaan ogahay waqtigii lagu bixiyey iyo maalkii lagu bixiyey waxaan xoogaa rabaa inaan waana yar usoo jeediyo dadka dulqaadka yar ee halganka gadaal naga soo biiro inay dulqaataan aada u dulqaataan waa loogu horreeyey maaratay isheeg waana looga dambayn doonaa insha allahu tacaala nin walba oo meesha uu maanta ka haayo inuu wax ku siyaadiyo inuu wax ka dhima maaha insha allahu tacaala nabad ayaan dadka ugu baaqayaa waxaan ugu baaqayaa wada noolaasha waxaan ugu baaqayaa